iyadoo guud ahaan basaaka si rasmi uga bilaabantay gobollada Suur iyo Sanaag. Kaalqaadashada codbixinta muwaadinku ayaa sidoo kale magaalada Caynaba waxay ka mid ahayd magaalooyinka saaka ay sida habsamida uga bilaabantay howlaha kaalqaadashadu, waxaana la arkayay dadweynaha oo safaf dhaadheer ugu jira sida ay u qaadan lahaayeen kaarka codbixinta. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani, Salabaan Ducaale Xaaji Jaamac, ay u heliyeen guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saraar Maxamuud Hilba Yare ayaa kormeer ku soo gaalaabixiyey goobaha kala duwan ay ka socoto kaalqaadashada codbixiyaashu, waxayna bulshada gobolka Saraar ku booriyeen inay qaataan kaarka codbixinta. Waxaan joognaa goob ka mid a goobaha kaarqaadashada. Waanu soo marnay koobaha kaarqaadashada gudaha Caynaba maanta, aniga iyo guddoomiyuhuba. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, way socotaa kaarqaadashadii. Amniguna ammaan bay ku socotaa, si fiican baa loo qaadanayaa. Dadku waa soconayaa, kulli dadku weli lama qabsan qolada shaqaynaysa iyo qoladan kaleba. De kaarka nidaamkiisii lama qabsano, haddu bilow yahay, laakiin si fiican buu socdaa. Daawno xisbiga Wadani waxaanu bulshada ugu baaqaynaa inay qaataan kaarka, inay si fiican uga bogtaan, si ay hadhow nidaamkooda ama xuquuqdooda codeyneed ay uga bogtaan hadhowto. Waxaanu leenahay qaata kaarka, isbedelba waliba taageerayaasha Wadaniyow kaarka qaata, si aynu isbedelka aynu doonayno iyo badbaadada wadda ku baahay aynu uga bogandho. Saaka waxaanu kormeer ku soo marray sida guddoomiyeyaashu ka dhawaatiyeen goobaha kaalqaadashada ee magaalada Caynaba gudaheeda. Si fiican bay uga socotaa, si habsamina bay uga bilaabantay. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Saraar qaybaheeda kala duwan, dhalinyarada, waayeelka, waxgaradka, inay kaarka qaataan. Kaalqaadashadu si fiican bay u socotaa oo wanaagsan. Goobo badan baan soo maray, goobahaas si fiican bay u socotaa. Weli waxaan la qabsan shaqaalaha oo yanaya ayaan aad ula qabsan, laakiin si fiican bay kiniga ugu jiraan, iyadoo meesha ay ku degan yihiin dad aad u fara badan oo qaxootiya oo lagu tilmaamay ilaa 3,000 oo qof. Meesha waa meeshii abaarta ugu xumayd, si xunxun bay iga dhacday. Dadka qaxootiga shalayta waxaan siinay biyo, aanu ilaa 3 casho u wadano, 10 booyoo biyo ayaan waxaan u wadanaa 3 casho oo ay magaraansa biyo macaane aanu baraagaha uga soo dhaaminay. Marka haddaan ahay xisbiga Wadani ku taageero ku caawinay, wixii kale ee magaraansa karaanka ayaan ugu keenay. Waxaan ugu gudbanaa Saraar oo jirta 180 kilomitir, sidaa xeelo oo kale, dhulub oo kale, dhanaan oo kale, meesha la yaaba gubraxanka oo kale, meelahaasaan ugu gudbanaa. Wixii karaanka ayaan ka qabanaa insha allah. Dadku si fiican bay u qaadanayaan, oo amniga wanaagsan oo xasiloon oo kiniga ugu jiraan. Qof kastaaba kaarkiisa soo qaato, insha allah wuxuu ku ballan qaaday inay ku sameeyaan isbedel oo hadhow ay xisbiga ay doortaan. Wadani ahaana waxaan leenahay isbedelkan wada baahanahay isbedel sameeya. Salabaan Cilmi Siciid, Salabaan Kiiko, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, Caynaba.